الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسر هذا داود علمية ديارة وأنا وهذا إنه dhibaatooyinka ama marxaladaha kala duwan ay ku soo shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo caqabadaha ay la kulmaan iyo sidoo kale tacdiida loo geysto. barnaamijka waxa ay la qeybgalaya Ismaan Cabdullaahi Buure agaasimaha raadiyo kulmiye, Cabdullaahi Kulmiye Cadow, Nimco Xasan Cabdi oo ah gudoomiyaha naadiga haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo Cabdirashiid Cabdullaahi Abikar oo ah xogayaha maaliyadda ururka Nasr. ku soo dhawaada dhamaantii barnaamijka. su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Ismaan Cabdullaahi Buure agaasimaha raadiyo kulmiye saxaafadda Soomaaliyeed door muhiim ah ay ka qaadatay dib u dhiskii ama maaragtay amniga ku soo dhawaanida dalka Soomaaliya inkastoo ay jireen dhibaatooyin ay la kulmiyeen ama caqabado ay la kulmiyeen oo haba ugu horreyn dil loo geysto xarig loo geysto maxaad ku sifayn kartaa horumarkaas saxaafadda Soomaaliyeed ay ka soo qaateen dib u dhiska iyo horumarka dalka? بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتا يحيى waxaan ku sifay karaa hadii alla ku roon yahay kaalin muhiim ah inay ahayd markii ay dhacday dawladii kacaanka uu hogaaminayay madaxweynihii hore Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markaas ayay bilaabatay saxaafadda madaxa bannaan iyadoo markii hore ku bilaabatay wargeysyo waxaan u maleynayaa wargeyskii ugu horeeyay madaxa bannaan ee soo baxay waxa la dhihi jiray Shabeelle Barays waxaa loo qabtaa bariyihii hore marka inay dhibaato abuureysay oo dagaaladii qabaa'ilka iyo hadii alla kuro burburka iyo hogaamiyaashii iyo iska horkeer xoogaa inay ka shaqeynaysay laakiin waxaan aaminsanahay inay soo bislaanayso oo maanta waxaan dhihi karaa xilligii ugu ficneed inay joogto oo ay ka soo gudubtay waxyaabihii ay ku soo jirtay oo ah inay bulshada iska hor keento ama lagu eeday jiray ama heer waxa la gaaray xataa barigaas oo joornaalada markii ay ku bilowdeen hogaamiye kooxeed waraysi oo bixin in laga sameeyo oo la yiraahdo inta sawirkiisa la soo saaro hebel oo la waraysi sidaas uu sheegay iyadoo mid kale laga hor keenay maalinta dambana kii kale inta loo tago hebel saan ku yiri ka jawaab la yiraahdo laga yaabo labadoodu inay isu jawaabaan ayagoon wax war u dhex marin haddana kadib ay ka bilaabato halka dagaal u dhaxeeya labadoodii beelo marka saxaafaddu hadda way ka soo gudubtay arrimahaas way bislaatay waxaan aaminsanahay markaan inay adeegeedu u badan yahay hadii alla ku roon inay ka shaqeynayso horumarka bulshada marka laga reebo website-yo dadka jooga ay ku nool yihiin dalka meel ka baxsan waata waa maanta ku soo laabo doona dadka qaarkiis ayaa aaminsan in saxaafadda laftirkeedu ay dhibaato ka tahay burburka dalka ka jira. Cabdullaahi Kulmiye ayaa su-aasha siinaya. Cabdullaahi kula tahay in ay qayb ka tahay warbaahinta Soomaaliya intooda badan dhibaatooyinka dalka ka jira ama maaragtay deganaansho la'aanta? yaxay waa mahadsantahay. horta saxaafaddu waa hadda sida loo isticmaalo waa jiraan saxaafad ka qayb qaadata ama saxafiyiin badan oo ka qayb qaata burburka dalka laakiin aan u kala qaadno waa laba mid waa dhinacii aqoonta oo qofkii saxafiga ahaa aanu haysan tababar ku filan waa inuusan kala aqoonin dalkan maxaa dib u keenaya waa inuu waxaa jira waxyaabo dalkaaga ceeb ku ah inaad ka sheegto oo ay muhiim tahay inaad ama asluubeyso ama aad dhinac kale u raadiso. dhinac waa dhinacii tababarada oo aanay helin saxafiyiinta aqoon ku filan marka waxaad arkaysaa saxafiyiintan dambe in ay ku daydaan kuwii hore mida wuxuu iskaga dayana iskala dhacaya warbaahin gaar ah iyo qaabkay wararka u sameysay iyo angalada ay ka gasho xataa maamuladii laftoodii ma ku dadaalaan in ay tariirino u sameeyaan xataa oo local ah gudahooda ay kala xog qaataan war shalay maxaa naga qaldamay maanta maxaan ku sixi karnaa berri maxaa naga hor imaan karaa. dhinaca kale waa dad ayagu markaas ulajeedo gaar loo dawlad nacayb uu ku beeran yahay oo maanta waxay arkayaan waddo xiran waddadii xireed sababta loo xiray ayagoon ogeyn inayna sababo nabadgelyo tahay in meeshaas dhibaato lagu arkay qarax lagu arkay afkii uu kala qaada markaas uu leeyahay waxa wadada saaxiran dawladda federaalka Soomaaliya dhibaato ay geysatay iskoolaadka lama aadno meel kasta lagama dhicino xaq lagama yeelin marka waxaa muhiim ah in wada shaqeyn ay timaado in tariin loo sameeyo wasaaradda warfaafinta laga rabaa ayadaa laga rabaa maadaama ay dhinacii warbaahinta ay mas-uul ka tahay haddii wargeys ahaan lahayd hadday website ahaan lahayd haddii ay ahaan lahayd idaacadaha madaxa bannaan haddii ay ahaan lahayd idaacaddan qaranku leeyahay lafteeda in loo abuuro oo marba la isku dayo in tariin loo abuuro aw idaacadda kulmiye keensada 3 qof idaacad hebla 4 qof la imaada taas 2 qof keena oo bishiiba ama
saddexdii biloodba waxaa lasoo saari karaa waxyaaba aad u tayaysan kadibna waa lala xisaabtami karaa marka anigu waxaan hubaa burburka waxaa qayb ka ah taya la-aanta suxufiyiinta haysata iyo wasaaraddii oo aan lafteeda aan ku dadaalaynin in ay raggaas intay soo dunto ay u abuurto jawi wanaagsan iyo in ay wax un u siiyeyso waa maastaa kusoo laaban doonaa nimcaan siinaya nimca saxafiyiinta soomaaliyeed waxaa la sheegaa inay gabdho aada u weyn yihiin dalkeena Soomaaliya haba yaraadaan waxaa la sheegaa ay kala tirkooda aysan ka qayb qaadanin horumarkii dalka maaragtay iyo dibdhiska dalka ma is leedahay doorka haweenku ay ku leeyihiin saxaafadda waa mid aada u gaar yaxya horta adigu aada u mahadsan xiliyadii ugu dambeysay marka aan kasoo qaado 2009 iyo maanta la joogo 2015 waxaa soo badanayo gabdhaha saxaafadda marka loo eego xarumaha warbaahineed waxaan dhihi karaa qaar baa kamid ah imanka waxay noqdeen inay idaacadaha qaarkood ay ka noqdaan madax iyo barnaamij qaar baa ka shaqeeyo xarumaha sida marketing oo kale ka shaqeeyaan waxaa la dhihi karaa gabdhaha oo kor isku qaado waxay imaan kartaa markii warbaahinta ay ka shaqeeyaan ay kaalmo ka helaan tusaale idaacadda aad ka shaqeyso agaasimaha joogo hadduu nin rag yahay oo kor kuu qaadin oo haddii uu seminar imaado ku dhaho nimco tag seminaarkaas waxaa looga hadlaa doorka haweenka ee warbaahinta haddii uu nin rag u diro kabar maxaa imaan karo waxaa jira dad badan oo haween ah oo saxaafadda xiliyada dambe soo galay markay arkeen qaabka ay dumarka u shaqeeyaan inay ka tageen saxaafadda oo qaabkaa laguma shaqey karayo iyo qaar kamid ah oo markay reero yeesheen ka baxay ani waxaan dhihi lahaa maadaama gabdhaha saxaafadda kaalin mug leh ay ku leeyihiin kana shaqeyn karaan nabadda inta badan gabdhaha saxaafadda ma sameeyaan hadalo oo laba dhinac kasoo horjeedo dagaal hadduu dhaco kale inay ninka hogaami kooxeed ka wareysadaan markay codka soo qaada inay qofka la wareysadaan marka waxaan dhihi lahaa ragga baa noogu badan arrintaas waa taa mastahay waa kusoo laaban doonaa waxaa siinaya cabdirashiid waxaa tahay xogeyaha maaliyadda ururka nosoj urur ay saxaafadda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin maxaad u qabataan saxafiyiinta Soomaaliyeed saxafiyiinta Soomaaliyeed ama wariyaasha Soomaaliyeed maxaad u qabataan doorkiinu muxuu yahay adinka ururka saxafiyiinta qaranka ee jira u qaybsanaysaa afar qaybood ugu ahaan way badan balaaran tahay laakiin waxaan soo qaadanayaa si aan usoo koobo afar qodob waxaan u qabanaa kow inaan iyaga trainino tababaro joogto ah siino ugu yaraan bishiba mar ama 2 biloodba mar taasna waa midda keentay in isbedel dhinaca saxaafadda ah uu ka dhaco sida Abwaanguura sheegay marxaladda qabaa'ilka iyo iska horkeenka laga soo guuro loona guuro marxalad maaragtay mujtamaca loo shaqeynayo oo siyaasadda qabaa'ilka siyaasadda hogaamiye kooxeedyada siyaasadaha isdiidinaya dalka intaba laga guuro taasna waxaa keentay fahamka iyo tababaradii joogtada ahaa oo loo sameynayay saxafiyiinta iyo iskaashiga madaxda warbaahinada aan la leeyahay oo keenay in maaragtay qaab wanaagsan u dhaco taasna waa midda koowaad midda labaad in unity loo sameeyo ayaga la mideeyo awoodooda xoogooda shaqadooda iyo maaragtay wadajirkooda laga shaqeeyo waxaan dareemi kartaa taasna inay keentay in markay saxafiyiintu dhaawacmaan ama wax gaaraan ama la xiro in warbaahinta dhan iyo saxafiyiinta dhan isku duuban ay u istaagaan waa midda labaad midda saddexaad waxaan soo qaadan karnaa in saxafi marka uu dhaawacmo aan kala qayb qaadano dhibaatada inta karankeena hadba inta suurtagal ah annagoo kaashanayna bahdeena saxaafadda maamulada iyo maaragtay cid kasta oo maaragtay aan u aragna inay door ka qaadan karto dhibaatadaas markaas jirta afar waxaan qaadanaa oon ka shaqeynaa waxa la yiraahdo freedom of expression difaacada fikirka iyo freedom of media freedom in warbaahintu ama saxafiyiintu ay xor u noqdaan shaqadooda sida shaqadooda u heli lahaayeen loo difaaci lahaa shaqadooda iyo xirfadooda iyagoo aan marna siyaasadaha isdiidan wax maaragtay qabaa'ilka danaysiga gaarka ah iyo in loo adeegsado maaragtay iyadoo oo laga tegayo iyadoo loo isticmaalayo dhisid iyo maaragtay soo dhaweyn dadkan Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada badan ay ku habsatay oo soo koraya oo u guuraya marxaladda xumeed dhibaatada badan ka guuraya marxalad maaragtay aan dhihi karno rajo iyo maaragtay waxay leedahay horumar sida qaybtaasna looga qayb qaadan lahaayna maaragtay doorka la saaray
marka wax badan ayaa jira intaas waa intaan kusoo koobi karo mawduuc ahaan oo aan maaragtay aan dhihi karo way balaarinaysaa laakiin aan soo koobaa muhiim waa tahay waa mahadsan tahay qodob ku saabsan saxaafadda xorta ama xorriyadda saxaafadda dadka Soomaalida ah iyo sida caalamku u aaminsan yahay waxba maaragtay ka bedelan sida aan u haysano annaga laakiin qodobkaas u soo laabdana abaan guuraasinaya guurka saxaafadda Soomaaliya iyadoo hababkaasi ama marxaladaas soo martay ayaa haddana waxaa jira tacdiil loo geysto daliilaa ka mid ah xariga loo ka mid ah haba ugu darnaada dilalka goorma ayuu soo bilowday dilalka saxafiyiinta Soomaaliyeed muxuuse salka ku hayaa waxay la tahay yaxye wuxuu salka ku hayaa ha arkin ha maqlin ha sheegin ayuu salka ku hayaa haddii alla ku ron yahay markaa sababta uu salka ku hayo way caddahay oo in la is aamusiiyo oo cid walba waxa ay samaynayso iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso aan la ogaanin oo ay afka qabato haddii alla ku ron yahay ciddii wax arki lahayd oo wax sheegi lahayd sababta loo dilayo sidaas waaye cid kasta oo saxaafadda dilaysa oo aad aragtana waa cid dulmi wadata oo rabta inay ummadan iyo dalkan iyo haddii alla ku ron yahay ay burburiyaan tusaale waxaan isleenahay dilka waxa uu ka bilowday bareerka ah oo aan qarsoodida lahayn allah u naxariistay Mahad Axmed Cilmi cali imaan sharmaakana isla maalintii lagu xiji waxay ka dambeeyay waxa la dilay in ka badan 40 marka intaasba waxa loo dilayay oo Nimco Xasan Cabdi aad maanta nala fadhidaa oo ay ka badbaaday toddobaad ka hor dil toddobaad ka hor ay ka badbaaday ilaahay badbaadi marka intaas waxa loo dilayaa waxa waaye ha arkin ha maqlin ha sheegi marka cid kasta oo dulmi wada oo rabta inay ummadda ku xadgudubkoodana aan la arkin oo aan la sheegin waaye cidda saxaafadda dilaysa ama xiraysa ama caburinaysa marka sidaas ayaan u arkaa ama aan ku tilmaamay waa tahay aan kala qaadna marka dilalka inta badan waxaa maaragtay salka ku hayaa oo la xaqiijiyay inay nimanka nabadiidka ah ay ka dambeeyaan intooda badan dilalka ay geystaan bilowna ay u ahaayeen dilkii saxafiyiinta Soomaaliyeed Mahad Cabdullaah kulmiyaa siinaya Cabdullaah ma isleedahay shabaabku waxay dadka ugu badan ee dilalka u geysta saxafiyiinta Soomaaliyeed iyagoo diidan in wadankan horumar gaaro oo maaragtay ama fikirkooda maaragtay dadka ay ka dhanacsiyaan sababta ay dilayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed horta saxafigu wuxuu ka mid yahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay bulshadan aan hubeysnayn nimankan nabadiidka ahna ujeedadoodu waxa ay tahay waa inay qof Soomaaliyeed dilaan ris Soomaali leedahay haddii arkaan inay dilaan ay jecel yihiin waa cadaawaddu waxay u qaadeen Soomaali iyo wixii Soomaali leedahay marka maadaama ay ayagu ugu badan yihiin haddana waxaa dhib ah saxafigii waxa lagu dil ma yaqaan wuxuu u dhimanayna ma yaqaan qofka haddii la dheeraa walaalo warkaasaa samaysay ama barnaamijkaasaa samaysay dhibaatuna noo keenay intaasoo howlaha nooga allaabay wacyigelintaada intaasoo maleeshiyada oo nabadiid ah ayaa uga baxay oo wacyigelinta qaatay waa ku dilaynaa waxbay noqon lahayd horta kooxda nabadiidka waa kuwa ugu badan ee dilalka geysta inkastoo beryahan dambe kulley saaxiibkay agaasimaha Ismaan Cabdullaahi Guure iyo dad badan gacmuhu way bateen oo hadda waxaad arkaysaa in magaaladii oo dhan la leeyahay ugus maahan cid kale wax ma disho wax ma disho waa run ayagaa bilaabay ayagaa dhibaatada wada ayagaa maanta iskaga faanaya shil hadda 23 bishan marka Al-Mukarrama ka dhacay oo kama aha oo wasaaradda amniga iyo hay'adaha baarista ay ka hadleen ay baaritaano badan ku sameeyeen isla markii ay sheegteen mana ahayn ayaga lugna kuma lahayn marka waxaa dhici karta haddii qof ay sibaxto lu ka murgacto inay dhahaan annagaa ka dambayno meeshaas annagaa qofka moosa dhigno marshibeediga saarno si qofkaas ugu joogo marka kuwaan dhibaatada ugu badan ee saxafiyiinta ayagaa u geysta saxafigan waxaa laga rabaa in uu kow ammaankiisa ilaaliyo in uu siyaasadda hay'adda uu u shaqeeyo ama dawlad ha noqoto ama idaacad kale maxalli ha noqoto ama website ha noqoto ama wargeys ha noqotee inuu siyaasadeeda ilaaliyo kadib wuxuu dareemi karaa meesha looga yimid waayo qofkii si nadiif u shaqaysanaya hawshiisa wata cidna aan ku xadgudbin xaqiiqada tabinaya haddii la dilo wuxuu ogaanayaa cidda disha inay tahay kooxdan ugus ee nabadiidka ah marka taasi waxay keenaysaa in culayskii saxaafadeed ee nimankaas lagula dagaalamayay ee lagu hay uu kor usii kaco marna lagama yaabo inuu hoos u dhaco waayo markii allah u naxariistay Mahad Axmed Cilmi ay dilayeen 2011 idaacadaha jir way yaraayeen saxafiyiintu way yaraayeen
hadda intii way kasii badan yihiin tviyadiyaa kasii badan websiteyadiyaa kasii badan wargeysyada dalka soo baxaya kasii badan marka marna lama caburin karo qofna laguma celin waan ku dilaya waxba xal maaha qofka markasta waa dhimanaya isagoo gurigiisa jifo iska dhiman karaa dil waxba sooma kordhiyo marka waa hubaa idaacadaha iyo suxufiyiintu wax badan ayay dhinaca amniga ka shaqeeyeen oo waxaad arkaysaa in meel qarax lagu arko oo laga shakiyey qofkii la wareysto qofkii qadka taleefonka soo galaya wuxuu leeyahay waxaan ku aragnay baabuura meeshaas lasoo dhigay ilaa shalay ayuu yaalaa cid wadatana ma naqaan hay-adihi amniga aa la wargeliyay meeshii waxaad arkaysaa waa la xirayaa waxaa ka qayb qaadanaysa idaacad maxalli ah oo kuwa kale inaysan arkinaa laga yaabaa idaacaddaasa waxaa laga yaabaa berri in haddana war kale oo qalad inta ka yimaado dhinacii dawladda ay haddana iska soo qabtaan shalay maxay qabatay wanaag bay samaysa fariinay gudbisay meel dadku dhima lahaa ku dhamaan lahaa ayay soo gudbisay maanta war ayaa ka dhacay iyadoo wasaaradda warfaafinta lasoo marin ilaan ayadaa ka mas-uul idaacada oo dhinacii warbaahinta dawladda iyada oo mas-uul ah ayaa toos hay-adihi amniga u aadayaan maamulka idaacadda asaa shaqeeyo o dhan inta lasoo qaada shabaq lagu soo aruurinaya taas lafteeda xoogaa moorjo bay u keenaysa suxufiga marka muhiimaddu qoladan nabadiidka ah ayaa ugu badan dilalka suxufiyiinta taasna waxay suxufiyiintu ka qaadayaan in ay horumar kusii gaaraan oo dhiigooda ay kusii bulaalaan oo ay kusii macaashaan waata waa maastaa nimcaasina marka nimco saxafiyiinta soomaaliyeed oo bambo kusoo sheekeeyay dilkii mahad axmed cilme kusoo bilowday ilaa hadda uu socdo haddaana qaldaneyn ma jiro qof gabara oo la dilo saxafiyad ah taasna waxay muujinaysaa doorka ay ku leeyihin haweenku maaragtay saxaafadda inkastoo muddooyinka ugu dambeeyay laftigooda ay maaragtay jireen dhibaatooyin soo gaarayay sidaa la socona adigu aad kamid tahay ma isleedahay arrintaasi waxa ay qayb ka tahay yaraanta gabdhaha ay ku yihiin saxaafadda iyo iyagoo door fiican ka qaadanen siyaasaddii iyo doorkii saxaafadda ay ku lahayd iyo iska qabsiga siyaasadeed dalka ka jiray iyo arrimahaas aysan fara gashay isleedahay ha sababtoo ah gabdhaha inta badan ka shaqeeya xarumaha warbaahinta madaxa banaan goobahay ka shaqeeyaan waa goobo cayiman waxaad arkaysaa gabar newscaster ah warka waa loo diyaarina oo aqrina oo keliya lagama yaabo xataa wasiirka xilligaas warka laga diyaariyay inaysan aqoon u lahayn lama siinayo janis ah in la yiraahdo qofkan wasiir hebel tusaale oo kale wasaaradda amniga oo kale barnaamij ay qabanaya wasiirka amniga oo kale soo wareyso inaysan aqoon u lahayn laga yaabaa xilliyada ugu dambeysa waxaa soo batay magaalada muqdisho in ururo gabdha ay samaysteen taasoo ujeedkan uu yahay in gabdhaha kor loo qaado oo ay bilaabaan in ay door muhiima ay ka qaataan ay sameeyaan barnaamijyo gaar ah oo wacyigelin oo dumarka lagu wacyigelinayo qaybiis kala duwan saxaafadda naftirkeeda wacyigelin ay u baahan tahay oo dhanka gabdhaha inay maktabad sare ka gaaraan dhanka warbaahinta maadaama oo lasoo batay balse bosishanada oo idaacadaha aaday ugu yaryihiin taasina waxaa la dhihi karaa inaysan u baahnayn gabdhaha waxaa arkay oo keliya saaka guriga kasoo tagtay waxay imaanay xarunta facebook iyo jatnal iska galaa adoo kalaa warka diyaarinayo tusaale oo kale uma bisla markaa in ay meel dheer mustaba dheer ay gaaraan hadaf dheer ma gaarsiisana marka warkaa u diyaarinayo waqtiga warkaa la gaar muusikada saaran warkaa lagu kena waa gala bis warkii akrisay okay shiftigu u dhamaaday marka qofkaas oo kale ma gaari karto horumar marka waxaan dhihi lahayn ama aan ku boori lahaa inay gabdhaha ay gaaraan mustaba sare kana qayb qaataan horumarka dalka dhibaatooyinka suxufiyiinta ama dilalka loo geysanayo waa arrimo badan dabcan ana waxaan goobjoog ka ahay dilkii loo geystay oo maalinta allah u naxariistay maad iyo cali iimaan waxaa kamid ah sidoo kale dadkii ka barakacay xilligaas markii la dilay oo aan aqoon u lahaa qofkaan marka la yidhahdo maanta gooraa la dilay maxaa loo dilay waxaas iyo waxaas oo sameeya waxaa laga yaaba marka inaan iska ilaaliyo goor wax lagu dilay laakiin haddaadan ogeyn goor wax lagu dilay allah u naxariista mukhtaar maxamed hiraawe aadan ogeyn wax lagu dilay markaa way adag tahay marka dhibaatooyinka maleeshiyaadka shabaabka ay u geysanayeen saxaafaddana waa arrimo aada u muhiimsan ama arrimo dhibaato leh oo qof oo saaka shaqadiisa soo aaday in la iska dilay magaalada muqdisho waxaan ku darsanahay cabdillahi kulmi hadal hadaada ka dhawaajiyo oo ahaa inay gacmaha bateen qofaa la dilay iyadoo la gaarin shabaabka iyo iyadoo baaritaano ay dhicin waxaa la leeyahay shabaab la dilay quweetaa jirto wax la yiraahdo oo aan qofka aan ku ogolay inaad horumar gaartid qof aan ku ogolayn maanta kursigaa hadda ku fadhiis inaad ku fadhiisatid marka in baaritaano dhab la sameeyo laamaha ammaanka iyo wasaaradda warfaafinta marka wariir la dilo iyo nusaj haddii lagu daro cambaareen waxaan ahayn meesha horta ma yaalo
cambaareenna waxaa qaabilsan oo keliya hay-adaha xuquuqul insaanka Dr. Ismaaciil Jimcaale iyo hay-adaha xuquuqul insaanka haddii ay nusaj iyo wasaaradda wax cambaareyso iyaga maxay cambaareenayaan ma cambaareen waxay gashaaba horta waxay suudiin la cambaareen iyo wax u tahay maya waa in la qabto nusaj waxay tiri waa cambaareenayna dhibaatadaas wasaaradda warfaafinta waxay tiri yulaamaha ammaankan waa waxaan sameynaynaa baaritaan ilaa iminka nin wariye ah ama qof wariye la dilay oo baaritaan dhab ah lagu soo qabtay ma jiro saan aaminsanahay hadduu jirin waa 2 iyo 1 marka inaan cambaareynta iska dhaafno oo hal meel aan ugu soo wada jeesano wixii dhibaato wado meeshaan waxaa fiican horta wax madax banaan ma bujiro basaan aaminsanahay waa in laba wado qofka madax banaan marka la yiraahdo meelaha ku dhimanaysa ma taqaanado waa ima dawlad waa ima shabaabka ku biyo dawladda bis iska ilaaliyo hal hadaf leedahay dawladda soo gal halka dhinac kale iska ilaali laakiin uu dhaxdhaxaadaan ahay iyo magaalada dalka Soomaaliya oo dhibaatada ka jira ka shaqeeya aniga ma aaminsanahay waa in labada dhinac hal dhinac aragtid gashid waa mas'ad dil arintuna cambaareen u bay ku agtahay maxaad u qabataan cambaareen oo tababara ah oo horumarina oo maartay dib u kaabida maxaad u qabataan idinka runtii markaan ka hadalno waa tallaabada koowaad ee muujinaysa dareenka saxafiyiinta iyo baha saxaafadda marka laga hadlayo in dhibaatadii ku dhacday qofkaas walaalkooda iyo cid u geysatay dembiga iyo dembi manaha waxa ay ka qabaan aragtidooda qalbigooda iyo xanuunka ay la wadaagayaan waayo midda koowaad ay muujinaysa tallaabada koowaad cambaareynta marka la cambaareynayo haddii aan la cambaareen waxay noqonaysaa in dilkii dil raali laga noqonayo laakiin deelo waxaan soo aragnay waxaan soo aragnay qoladii ku dishay oo cambaareynaysa dilkaaga hadda koor cali iimaan iyo mahad axmed cilmi shabaab waa cambaareeyeen dilkooda waxaa soo haray qofka biniaadanka ah marka aan muujino in aan ka xunahay dhibaatada nagu dhacday oo ay tahay dhibaato nagu dhacday reaction aan ka sameynay dhinaca kalena waxaa la sameeyaa waxa la yiraahdo waxaa jirtay maxaan la kulanay madaxweyne Shariif 2011 bishii tobnaad waxaa xasuustaa hataa albaabka madaxtooyada la dhigtay la kulmay in la baaritaan la sameeyo waa sameynaha la suugaa ilaa hadda lama sameyn waxaan la kulanay 2013 bishii 11 16 aan la kulanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa kula kulanay media bangool inuu jooga fira wuxuu noo ballan qaaday in guddi la sameynayo baaritaan ku sameeyay dilka saxafiyiinta Abdullah Kulmiil oo jooga fira waxa dhacday waxa la ballan magacaabay 2014 bishii 3 afraad shanteedii oo ah maalinta xabsiga laga soo daayay walaal xabsiga maalinta xabsiga labaad maxkamadda labaad u taagnayn walaalkan xariga walaalkan Cabdicasiis Koronto ay ahayd waxa looga dhawaaqay iyada oo u aragna markii dambe in maaragtay lagu daboolaayay in xarigaas iyo campaign-ka saxaafadda u taagneed in lagu daboolayo aragna xafiiska ra'iisul wasaare Saacid waxa looga dhawaaqay guddi baaritaan ku sameeya dilalka iyo tacadiyada loo geystay saxafiyiinta ilaa haddana waxay soo saareen lama arko ilaa intaasna waa u taagnayn marka waxa ku tusaysaa ra'iisul wasaaraha Saacid dhowr mar aan la kulanay Cabdilu waa la kulanay kuwa ka horreeyay waa la kulanay intaasna waxaa maaragtay loo taagnaa bahda saxaafadda u taagnayd in la helo dadkii dilay oo ka dambeeyay saxafiyiintii la dilay runtii saxafiyiinta waxaa loo dilaa qaabo badan shabaab kala dilay kaliya ma dhihi karno sababta waxaa jira dad aan qiyaasi karno qof la dilo oo aan la ogeyn cid dishay inay jirto ma mareenayo laakiin waxay u baahan tahay waa dayac iyo habacsanaan ka yimid hay-adaha dawladda gaar ahaan hay-adaha amniga kuwaas waxay dhiirigeliyeen in qofkii la dilo meeshiisa aan loogu tegin taasna waxay dhiirigelisay dadkii dilayaasha ahaa ee dadkii dilayay oo saxafiyiinta dhaqaatiirta aqoonyahanka dadkii dilayay ganacsataa ku jiri karta dad dawladda ku jiri kara gaangis kalaa ku jiri kara qaybo badanaa ku jiri kara san aaminsan anaga marka waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah iyo cadaalada iyo xilli fiican oo wax badan soo bandhigi karo maxaad ku darsanaysaa arrinta Abdullah ku salaamay waxaan ku darsanayaa haddii alla korron yahay horta uma arko cambaarayno inay wax qabata waxaana kaloo u arkeen haddii alla korron yahay saxaafadda maxaa wariyaashii la dilay dawladdu u baari weysay ayadana uma arko inay saataa sababtoo ah dee moogtahay wax badanaa waddanka la laayay dad badanaa saxaafadda bulshada Soomaaliyeed ka mid yihiin marka Soomaaliintii laga laayay miyaa la baari karaa horta cidii wax ku samaysay lama baari karo haddii ay burburka ka hor tahay waa in la yiraahdo saxaafino
haddii ay tahay dee qaraxyadaana dee maxaa la baartaa qofkii isagoo socdowba inta yimid uu qarxayba moogta horta adig yaad baaraysaa cidda uu yahana waa taqaanaa iyo meesha uu ka yimid 10 saxafiyo meel fadhido u yimid waa ku dhex qarxay urur hebel annagoo ah ayaa qaraxas ka dambeynoo wiilkan ku qarxa usoo dirnay ku dheh maxaad baaraysaa oo yaallo lagu aadeeyaa dowladda marka waxaan isleeyahay haddii alla ku ron yahay saxaafaddu dilalka waxay la qabaan ummadda soomaaliyeed sida loo dila ayaa loo dila laakiin ayaa waxa usii dheer way af dheer yihiin sidaasaa dilka loogu badiyay un bis waxayna u af dheer yihiin waxa jiray sheegaan iyo waxa la halaynayo iyo waxa ummadda ka baaba-ayo iyo dhibaatada la samaynayo waxa laga rabaana waa in afka la qabto oo la aamusiyo inkastoo isa ku aamusayn oo aan isleenahay haddii alla ku ron yahay way ka tira bateen intii hore hala aamusiyo la maanta inay ku 10 jibaarbaan aan aaminsanahay saxaafadda jirta marka waxaan isleeyahay haddii alla ku ron yahay cambaaraynuna xal ma ahaan hala baarana talama muddan waxaan soo dhahaynay haddii alla ku ron yahay inkastoo dadkeena dulmiga uu ka simayo dooxatadu xasuuqaan haddana waxaa usii dara duulkaan habaarani saxaafadda ma daayaan saxaafadduna ma daayaan dabley aan la garan baa saaka wariye dilayoo duugtiisa joognaa dadaalka iyo hawshana kama daali doonee dadweynuhu ogsoonow shacabkuna ma daayaan waa yaaba yaa dilay maxaa wariye loo dilay ma la helay kuwii dilay dowladduna ma daayaan wariyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayoo deg degaan usoo qaban ehelkiiyo dadkiisana taxsiyaan u dirayna hay-adaha duniduna u dul qaadan mayno iyo cabbaarayn ma daayaan midku dila mid daawada midku duuga maahee daryeel kalama hayna allow daacad adeegta marka cambaarayntaas hay-aduhu baxayaan ayay nusajna ka mid tahay cambaaraynuna badbaado maaha laakiin inuu kaxuya dilkaaga bis uu muujiyo un qofka cambaare intaasoo ku kulmiyaa siinaya kulmiya waxaad ku darsanaysaa waxaan ku darsanayaa horta dilalkan waa la wada qabaa oo ama ganacsado noqo ama aqoonyahan noqo ha ugu badnaadaan dadka aqoonta leh oo bulshada indhaha u ah sida fanka iyo dadka wax qabanaya saraakiisha dawladda iyo qeybaha dhammaan dilalka waa la wada qabaa suxufiga waxaa usii dheer isagoo aan hubeysnayn isagoo dadkii ama ka magac dheer ama ka muuq dheer haddii oo joogo muxuu ahaa t v isaguna dadku ma wada yaqaan lakin bulshada waa wada taqaanaa marka horta taas waa usii dheertaa ko waxaan kula dardaarmayaa in uu amnigiisa iyo securitykiisa ilaaliyo ama hay-addiisa uu ku ekaado ama markaas meel munaasib uu tago inkastoo shaqana laga rabo meeshii bulshada ay ku badan tahay inuu tago looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta ay soo hartay wasaaradda warfaafinta inta aan masaj aanan ka hadlin horta wasaaradda warfaafinta waxaa laga rabaa waa qiyaasaya in hay-adaha warbaahinta u tira kooban yihiin laakiin suxufiyiinta ka shaqeysa ma u tira kooban yihiin waa maya idaacaddan imisaa ka shaqeysa soo gudbiya ma layidhi maamul ay leeyihin agaasimayaal ay leeyihin liisaskooda soo gudbiya ma layidhi xilkaas wasaaradda warfaafintu ma leedahay waa leedahay wariyaasha ii joogay inay tira waa leedahay adaa lagu leeyahay ada ruqsadaad ka haystaa wasaaradda warfaafinta yaa u xil saaray inay tirin horta ruqsad ma ka haystaa wasaaradda ha waa ka haystaa bas waa dukaan iska furtay waa ka haystaa waa shaqaalaha waxaa inaad soo diiwaan geliso waa ku qasban tahay waa say ila tahay waa tahay marka waxaa la rabaa in tirkoob la sameeyo xataa waxaa loo soo mari karaa nusoj iyadoo muxuu ahaa aan tos aysan wasaaradda kula soo xiriirin nusoj aa la sii karaa hawshaas waa in la ogaada horta qofka suxufiga ah berito hadal baa ka dhici kara qaradaa ka dhici kara shir kaloo kamaa ku dhici kara mas-uuliyadda sidaa iska leh oo mas-uuliyadda wariyaha ka dhaca waxaa iska leh tifitiraha iska leh waxaa kaloo iska lahan waxaa iska lahan waa ogahay madaxda ka sareysa iska lahan waa runtaa laakiin inkastoo dambiga asagoo qayb ka yeelanaya laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iska leh go-aanka waxaa iska leh laakiin marka lala xiriirayo ko macnaha wasaaraddu waa waxay ku qasban tahay in hay-adaha amniga inta aan la gaarin horta ko iyada ama loo soo maraa ama ay qaladka intay aragto ay toos u abaartaa ay tirahda kaala su-aalaan kaa weydiinayna agaasimaha taas waxaa ka weyn sharci udhexeeya saxaafadda iyo ma jira iyo dawladda kaas waa haddii qalad la galo maxaa lagula xisaabtamaa saxaafadda maxaa ciqaabtiisu yahay yaa lala xisaabtamaa sharcigaas in la dejiyaa muhiima sharciga saxaafadda waxaa u diinaya abwaan guura asaga guddiga abbaanhay ma guddigaas aniga kamid aan ahay nimca oo noor fadhida hataa kamid ay ahayd xeerkaas waa gudbinay golaha wasiiradana ayaa loo gudbiyey waxaan maqalay golaha wasiiradu wax badan inay ka bedeleen oo weliba haddii alla kuro saxaafaddu aysan qaadi karin oo kolleyba haddii alla ku ron yahay marka inay wax badan ka bedeleen kadibna baarlamaanka loo gudbiyaan maqalnay
marka waxaan ka codsanay mar labaad wasiirka inuu soo celiyo haddii alla ku roon yahay waxaa laga bedelay ha sababtoo ah wixii annagu aan diyaarinay waxaa laga bedela berrina annagaa ku magacay marka in arrintaa wax laga bedelo marka in wasiirkuna wuxuu naga ballan qaaday in dib loo soo celinayo si laysula soco markaa kadibna baarlamaanka hawshiisuna waa socota waa maanta cabdirashiid haye waan ku salaam doonaa kulmi sharciga saxaafadda iyo guddigii nimca iyo waxaa ku jiray banguure mandhiidkii waagii aan siinay oo wasaaradda iyo bahda saxaafadda ay siiyeen maxay ahayd in ay soo saaraan sharci saxaafadeed saxaafadda hor keenaan runtii saxaafadda waa la hor keenay wixii aada u wanaagsan oo maaragtay aan dhihi karno waxaa jira waxa la yidhaha tripartite oo dawladda shacabka iyo saxaafadda wax qanci ay ku wada qanci karaan ayaa lasoo saaray golaha wasiiradu wax kale kasii bedeleen baarlamaanka iyadoo loo gudbin in lasu yimaado oo dib loo saaro isku baarlamaankaa loo gudbiyey waxaan la kulanay annaga oo saxaafadda ka soconay la kulanay guddiga saxaafadda baarlamaanka waxaan isla garanay in review ay kuma sameyn karaan dib u eegis laakiin in comments qodobada la dhaliilaayo inaan ka wada doodno comments laga sameeyo commentskaas iyo isla soo jeedinta bahda saxaafadda iyo qodobada ay maaragtay la calaamadeeyo in baarlamaanka loo gudbiyo baarlamaanka marka loo gudbinaana qof annaga naga tirsan oo bahda saxaafadda ka tirsan oo aan soo wakiilanay ama nusaja noqoto ama qof kale muhiim ah inaan qof noo hadla ah muhiim ah oo soo jeediya cabashada qodobada aan ka cabanayno iyo culayska ka jira iyo waxyaabaha ay keeni karto iyo siyaasad ahaan mustaqbalka in hor istaagi karto horu socodka saxaafad ka dhex shaqaynaysa dal madax bannaan oo dimuqraadiya oo xor ah oo election leh marka in taasi aysan uga hor imaanin in aan la toosiyo hadda oo maadaama brit waa la toosi doonaa lakin hadda bal inta muuqata in lasii toosiyo aan isla garanay marka iyadan waan rajaynaynaa in mar dhow aan wada kulmi doonaa nimco maslada sharcigaas ama xeerkaas saxaafadda wax badan oo ka bedeli doonaa maaragtay go-aamada iyo dhibaatooyinka mararka qaarkood dawladda xaggooda uga yimaada saxaafadda iyo dhibaatooyinka saxaafadda qaarkood mar ka dhaca ha sharciga dabcan waxyaabo badan sida uu guur sheegay ayaa laga bedelay inta badanna waan arkay inta laga bedelo waxaan ugu badan lacaga ganaaxa oo kale oo 10,000 iyo ka badan ah taa oo dhibaato u keeni karto sida ay sheegeen mas-uuliyiinta idaacadaha dalka laakiin marka lacagtaas la badiyo waxaa yaraa karaa isleeyahay aniga dhibaatooyinka ay saxaafadda madaxa banaan ay geysanayaan iyo qaladaadka dhacay markaad ogtahay in lacag 10,000 lagu soo dalaacayo waxaa sameynaysaa marka inaad isxirxirtid oo is leedahay bal isku kaada lacag badanaa lagaa rabaayo laakiin haddana qofku waa bini aadana wariyihii qalad yaro ka dhaco inuu saxaafadda ka baxayo soo ma aha barkee 10,000 ma bixi karo marka weliyihii qalad yaro ka dhaco inuusan saxaafi u noqonayo waa laba ganaax markii saddexaad waa in maxkamadda ay go-aan ka gaarto laakiin waa muhiim in la yeesho xadeeyo wax macquula isagana xanuun u noqon kara oo maarata xafif ku noqon kara oo lacag macquula ah oo isigana culays ku noqoto oo laakiin uu bixin karo rit lacagta u xasuusto uusan qalad marka maxaa lagu bedelayaa waa gartay aniga qalada iga dhici kara wanaagna waa iga dhici karaa wanaag haddaan sameeyo maxaa lagu bedelaa waa inuu meesha cadde waa inuu meesha cadde waaye waxaan rabaa inaan usoo laabto saxaafadda soomaaliyeed intooda waxaa la yidhahdaa markuu meel qarax ka dhaco ama qof lagu dilo iyo markii 100 arday oo jaamacad ka qalin jebiyay munaasabada loo qabto waxa ay muhiimadda siiyaan maxay ahayto qaraxa dhacay oo bamba meel lagu tuuray ama maaragtay qof meel lagu dilay taasi waxay muujinaysaa maaragtay biseelka saxaafadda aysan u qabin in maaragtay waddankan amnigiisa iyo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan guuram isleeda labadaas marka la isbarbar dhigo midda koowaad waxay saxaafaddu u qaataan qarax meel ka dhacay ama bamba meel lagu tuuray ama qof meel lagu dilay iyo 100 arday oo maanta ka qalin jebisay arday jaamacad ka qalin jebisay labadaas ahmiyadda ay kala siinayaan saxaafadda mararka qaarkood aragtidooda inay tahay inaysan ahayn mid u bisil in waddankan nabad u noqdo muqlata horta waan ogahay oo sida aad u sheegayso waxay muhiimadda siiyaan haddii alla kuro qaraxa iyo dhibaatada dhacday laakiin micnahoodu inay nabadda diidayaan ma aha anigu arrintaa baarisaan ku sameeyey haddii alla kuran yahay muddo badan de waa ku dhex jiray saxaafadda oo wariyaala la soo shaqeyna oo inta badan aan maamul u ahay oo aan kula xisaabtamaya qaladaadka dhacaya iyo wararka ay deynayaan markaan baaray waxaan ogaaday horta qof walba wixii uu yaqaano bulshada u tabiya
bulshada laftirkeedu waxay dhegaysataa waxa ay taqaano cidda u sheegto jiilka maanta Soomaaliya ku noolna waxa waaye da'da ugu badan ama tirada ugu badan waa inta 25 sano jirta oo xilligii burburka ku garaadsatay xilligii burburka marka intii ku garaadsatay waxay yaqaaneen qarax iyo xabad iyo madfac iyo hadii alla ku dil bay yaqaaneen Soomaa wariyahana intaas uu ku da'yahay wixii qana loo sheegay waxay yaqaaneen oo xiisaynayo oo uu soo arki jiray oo magacyay kara ayuu soo tabiyay kuwaana waxay yaqaaneen loo sheegay maanta haddii headline-ka warka uu noqdo haddii alla ku roon yahay qarax 10 qof ku dhimatay yaa meel hebla ka dhacay 100 arday maanta jaamacad hebla ka qalin jibisay qaybtan qarax uu ka dhageysanayaa qaybtan kale way iska dameynaya dhageystaha qaybtan qarax iyo inta ku dhimatay ayuu dhageysanaya 100 kan arday oo jaamacad ka qalin jibisay markii warkaagu uu marayana way iska dameynaya marka waxaan u gartay wariyaashuna soo in la hago baanadkaas ma ilaa gooy tahay oo waan ka dhaadhicinaa oo hadaba laftirkeeda waa ka soo bislaanaya intii hore laakiin waxa ugu badan oo ay arki jireen oo dhacayay oo hadii alla ku dhageysiyaashooduna yaqaaniin ayaa waxay ahaayeen balaayada iyo hooga iyo bugta iyo bacad marka waan guuray waa ku raacsanahay dadkan shalay waxa loo jihey meel balaaya loo jihey hoog iyo halaaga loo jihey hadaa tiraahdo maanta qof ayaa wuxuu ku deeqay $20 si loogu badbaadiyo dadkan gurmadka ah ee kasoo Yemen kasoo qaxay ma ku socoto waayo shalay waxa balaayo iyo fidna iyo hoog iyo halaag iyo muran siyaasadeed ayaa lagu jihey hadda waa in loo jiheeyaa dhinaca horumarka oo warka qaraxa waa dhacay waa dhacdo qaraxan 10 qof ku dhimatay waxaan baqaa in gadaal la geeyo meesha ugu dambaysa newska oo kan oo gurmadkan la sameeyay ardaydan meeshan ka qalin jibisay isbitaalkan cusub ee la furay iyo waxa uu bulshada ku soo kordhinayo inkastoo laftooda xataa waxaas marka aragtid hadii ay jaamacad noqon lahayd hadii ay isbitaal noqon lahayd hadii ay qaybaha kale bulshada ay noqon lahayd laftooda ma u maleynaysid in shacab Soomaaliyeed ay u shaqeynayaan dhaqaalaha ay qaadayaan marka fiirs 3 caruur hadda dhashay jaamacad maanta kama dhiibi kartid qiimaheeda badan ayaga laftooda waxa laga rabaa si oo warbaahinta lafteeda laga rabaaba in culays lagu saaro in xogaa la dhimo horumarkaasna shacabka loo jeeyo nimcaay laakiin aniga waxaan dhihi lahaa hadalka guuraan daba socda oo ku aadanaa qaraxyada magaalada ka dhacay in la buubuuniyo saxaafadda madaxa bannaan inta badan waxay isticmaashaa in good news ama hot newski maanta title-ka ugu weynaa warka oo waxaa dhaca kale qarax weyn aa dhacay waxaa laga yaabaa xataa qaraxaas in uu darbi la dumiyo oo dad saas ku dhiman guura waxaa marqaati ku ah in aan mar soo wacay oo ku saabsan askari lagu dil Madiino inta soo wacay waxaan ku yiri askari la dilay guura news ma aha dabcan asina oo ka damqada oo yiri anaga isku laabaneen in waxaas hadda kadib aan iska dhaafno waan u mahadcelinaa in waxyaabaha yar sidaas oo kale aan iska dhaafno dadka anaga barnay shalay inaan dhahno qaraxa meesha iska dhacay qaraxi sidoo title-ka loo weyneenayo headline-ka oo warka iyo marka gudaha loo gal isma laha marka qaarkood waxaad arkay inaad goob joog aad ka aheed oo kale meesha ka dhacay idaacadda marka dhageysatay aad la xiiso marka anaga barnay dadka qaraxyada in ay xiiseeyaan haddana aan barno sida wada mustaqiim aan ku soo ridno nabad laga shaqeeyo amniga laga shaqeeyo ay sheegaan xitaa aniga daraad meel aan deganaa waxa lagu arkay gaari wuxuu taagnaa in mudaan nus saac waxaa suurtagal noqotay in ilmo yar yar cunug 8 jir 9 jir ira hooy baaburka maanta dhan oo meesha yaal maxay tahay maamo 8 jir ma 7 jir inta baxda degmada tagtay isla markaa waxaan u imaaday ciidamo waxa la eeridan dhan 40 guri inta maadaama dhax bartamaha uu gaariga yaalo halaga kala tago dadku way kala tageen marka la baar waxa la ogaaday in wax lahayn waxay dhaheen marka ciidanka ku amreen hadii uu yimaado ninka gaariga hala qabto hala keen saldhiga ninkan waa nin weyn jidadka magaalada qayb kamid ah xirneed waa loo diiday inuu soo degto gaariga xaafada dhigtay wadadii xirneed oo loogu talagal in xilligaas luqta bis loo isticmaalo oo yimid meel wax soo gatay oo soo koray sheekadaas meel mudnaan marka in saxaafaddu war ka samayso ina waa mudantahay arrimahaas oo kale in aan sameeyno laakiin agaasimaha idaacadaha magaalada Muqdisho waa ognahay waxa arkay agaasimaha tafatirihi wararka madaxii barnaamijyada agaasimihi idaacadda milkiilihi idaacadda marka in oo dadka xataa agaasimayaasha xataa la kala saaro oo qof walba dhaho shaqadaas qaabilsan tahay amaankana laga wada shaqeeyo xataa xubin war xataa loo sameeyo xubin yar oo
bal dadka baraarujin arrimaha bulshada وبلشت ده لا qodobkan markaan ka hadlayno waxaa moodaa saddex qaybood in isugu jiro ku waa mid waa la qabaa walaashay oo ah dadka inagaa gelina marka hore waxaan waa ku celcelinta aan ku celcelinay sida dhagaxu xargu yarkaa khafiifka aragtay u jaro markuu noqnoqodka u jaraayo ku celcelinta aan ku celcelinayaa dhex fadhiisatay oo waxa ay ku qofulmeen markan waxaan qabaa haddana dhinacaan kale haddaan ku celcelino in maaragtay iyadana dhex digi doonto oo taas ay ka bixi doonto meesha marka aan ku celcelinaan qabaa taas waxaa kaloo soo haray in waxaa jira waxa la yidhaahdo media policy iyo editorial policy media uu leeyahay agaasimayaashu mostly dad dhifa maahan inta badan media policy media managementiga wax badan kala ma fahansana waxaa laga yaabaa inuu isagu media aqoonin managementigana aqoonin dhibaato ay ku keento dhinaca shaqada oo xadkiisa iyo xadka wariyaha iyo xadka reporterka maaragtay taftiri uu kala garan waayo taas waxay keenaa marka interrupt waxyaabaha media ka baxayo sometimes qalad u yimaado waxaa jira waxa la yidhahdo editorial policy taftiruhu waa inuu bartaa waxa la yidhahdo editorial policy-ga haddii editorial policy-ga uu media yaqaano uu ku dhaqmaayo oo sax ugu dhaqmo waxaan qabaa in qaladaadka dhacay ay yaraanayaan marka waxaan qabaa hal shay maanta waxaan filayaa lamid ma aha sida hadda loo sheegaya laftirkeeda u jirto uma maleynayo sababtoo ah idaacaduhu 90% konton maba soo daayaan saas leeyahay bambaa meel ku qarxada hadda ma soo daayaan waxaa soo haray 50% ka soo harana qodobada u dambeeya tagaan sida badan hadda oo sida badan wararka liidka idaacadaha markaa dhigada idaacadu kulmiyo kale idaacadaha aad u dhageystay kamid tahay isbedelaysa waxa la dilay ama waxa dhibaatada marka la sheegayo liidadka u dambeeya wararka caalamka ka horeeya noqdaan idaacadaha qaarkood maba soo daayaanba marka wuxuu ku tusee idaacadu way jiraan soo daayo liidka u horeeya ka dhig way jiraan laakiin waxaa moodaa in wax badan laga koro oo faham uu soo badanayo waa tahay su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiinaa guure iyo kulmiye saxaafadda soomaaliyeed sidee uga qayb qaadan kartaa dalkan dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa iyo nabad kusoo dabaalidiisa maadaama 25 sano dhibaato waddanka kusoo jira guuraan siinaya yaxay waxay la tahay waddan walba horumarkiisaba waxay ku xiran tahay saxaafadiisa iyo shacabkiisa ayay ku xiran tahay marka waxaan isleeyahay kaalin weyn ayay ka qaadan kartaa hadda wararkaas haddii alla kuuroyn sheeko un baan ku keenay hadda sidii hore xataa bulshada uma xiisaydo wararka hoogga iyo ba iyo balaayada xataa shacabkeenu maanta ma xiiseynaya bisaylka jira ayay ku tusaysa saxaafadduna sidii hore uma danayso oo in yaroo un bila abuura ma ahane hadda xalay wariyaan dhegaysanaya wuxuu leeyahay dagaal muddo saacado badan ka socday marka dagaalkaas waxaa la sheegay qof goobjoogahan waraysan goobjoogiyuu soo gelinaya goobjoogi wuxuu sheegayaa gabaru inay ku dhaawacantay marka dagaal saacado badan socday gabaru ugu dhaawacay hal qof soo ugu dhaawacmay macnaha macquulba marka aad ayaa madaxu igu xanuun waxaad u qabtaa marka bulshadu waa ay kasoo gudubtay waana ay kasoo bislaanaysaa wararka ay maanta xiiseynayaanna ma aha kuwa hoogga iyo ba ma ah waxay xiiseynayaan kuwa wanaagga iyo haddii alla ku roon yahay hadda annaga waxaan sameynaa shaksiyan idaacadda aan joogo fariimo oo wacyigelina bulshada inta maalintii noo hambalyeynaysa oo fariimahaas haddii alla ku roon yahay wacyigelinta ku faraxsan ma malin kartid waxaa kaloo la yaab lahay maalin dhaweed wiil caseeye ah ayaa guddi aan kamid ahay oo guddigan badbaadinta qaxootiga yemen ayaa wuxuu sheegay inuu $1 ku deeqay wiilkaas waa u taa caseeyuhu 2 kun u qaadaa kabaha marka uu caseynayo marka maalintan wuxuu shaqaynay ayuu dhihi markaasuu yidhi awood kale ma lihi maanta 22 kun aan shaqeeyey $1 aan kasoo dhiga waa idiin soo tuuray EPC aan kusoo shaqo warra laga sameeyay wariyaasha macnaha caseeyahan waxaa jira moogta dad badan oo dhergan oo haddii alla ku caloosha weynaatay oo cuntada miiska uga taga oo aan ogeyn bulshadooda dhibaatada haysata iyo wiilkan damiirkiisa xanuunka igu qabatay ha marka wax la yaab lay noqoto warka ugu saameynta badan ayuu noqday maalinta beledka ka jira sababta waxaan idhi rag cayilo caloola weyn caseeyaha ka caqli rabo rag cayilo caloola weyn
caseeyaha ka caqleero macnaha caseeyo wuxuu ahay damiir fiican oo Soomaaliya oo 22 maalintaas soo gashay maalinta dhan uu shaqeynay ayuu wuxuu yiri waxa uu deeqa dadka haddii alko waa la hayay dhibaataysan dad badan oo dhergan oo caloolo weyn oo cuntada miiska uga tagana dariskoodu waa qala warna ka bahaya marka haddii alla ku roon yahay wax la yaab la way ala kulli xaal qof walba waa in dameerkiisu aga dalkiisa iyo dadkiisana uu naxa inta sab soo koobay waxaan ku hayaa yahay in horumarka saxaafadda ay uga qayb qaadan karto dalka waa bilowday qiyaastii hadda 3 sano ugu dambeysay saxaafaddu horumarka ay ka sameysay dalka ayaa dalkuna kusii horumaraya waxaan arkaynaa qurbi joogtii soo laabanaysa waxaan arkaynaa muuqaalo muqdisho laga bixinayo iyo qaar kamid ah gobolada dalka hami ganacsi ayaa dib ugu soo laabtay horta intuba saxaafadda ayaa ka dambeysay hadda u dambeysay 250,000 oo qoys oo Soomaali ah dalka Yemen dagaal kula dhacay horumarka saxaafadda Soomaalida la'aanteed gurmadkaas ma bilowdeen kadib horumarka saxaafadda ay sameysay bulshada rayidka isu tagtay guddiyo la sameeyay golihii baarlamaanka $300,000 ku deeqay golihii xukuumadda lacag ku deeqay dawladdu is xilqaantay markab loo soo kirey meel la dejiyay ilaa ay haddana waa la wadaa haddii horumarka saxaafadda ay saas ku sii sameyso ilaa dal iyo dibad barnaamijyo laga sameeyo xataa dadka dibadda ay lacagaha ay ku soo yaboohayeen waa horumarka saxaafadda ay sameysay lacagahaasuna ma aha lacagihii hogaamiye kooxeedyada ama dhiigga lagu daadi jiray ama hub beeleed lagu gadi jiray waa lacago dad Soomaaliyeed loogu talagalay inkastoo mid aan ku darsan lahaa oo lacagahaas hal gacan in lagu wada ururiyo oo midba dhinac gacantogaaleys ima karo haddana saxaafaddu wax ay keentay laakiin maamulka waxaa laga rabaa ciddi markaas isxilqaantay aad u maasta guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah aan uga hadlaynay dood cilmiyeed ku saabsan dhibaatooyinka iyo marxaladaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed ay kusoo shaqeeyeen iyo tacadiyada loo geysto iyo dhaliilaha dhanka dowladda Soomaaliya marmarka qaarkood ka yimaada barnaamijka waxaa iga qayb galay Ismaan Cabdullaahi Buure agaasimaha raadiyo Kulmiye Cabdullaahi Kulmiye Cadow iyo Cabdirashiid Cabdulle Abikar Del oo ah xogayaha maaliyadda ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Nasab iyo Nimco Xasan Cabdi gudoomiyaha naadiga haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed inta aanu barnaamijka mid lamid u kulmi doono waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. waa maastiin.